maalmahan ba ku jirtay miidiyaha oo laga hadlayay kaniisad. Arrintaa marka hore waa arrin cusub oo aan dedelkeena hore looga hadalhaynin. Waxyaaba xamanayn way jireen oo la xamanayo oo laleeyahay dad munadamaad baa jira, dadka kiristaameynaya. Waxaa jirtay mar la qabtay kutub fara badan oo kasoo gudbay Ethiopia, gabeli area lagu qabtay, markii baad u waalceliyey. Waxyaabahaas way jirjireen, laakiin wax public ah oo inta ay qof dumar ah oo masiixiyad ah, mujtamac reer Soomaaliland ah oo aqoontii iyo dhallinyaradii iyo wixiiba ay ku urursayn intay dul timaado inay ugu bashaarayso ama u sheegto inay kaniisaddii furtay, mutadawacnimona ugu timi inay kaniisaddii furto, la dhegaysto, waa wax cusub ayna kusoo kordhay. Waxaa jirtay mar dhexdaasa niman baa hadlay, muslimiin bay ahaayeen, waxay ka hadleen, waxay yidhaahdeen waxaan nahay urur islaami ah oo la yidhaahdo Saacidun Bilxaq oo takfiir lagu eedeeyey, markiiba jeelka la wada dhigay, daqiiqad gudahood waa la ururiyey. Arrintaa ah fitanka ah ee sida publica in kaniisad la furay, dadkii miidiyaha looga sheegay lagama hadlin. Soomaaliland shuruucdeedu khilaaf ma leh, waa sharciga cad qodobkiisa shanaad farqadiisa labaad saddexaad waxay si cad u sheegaysaa diinta keliya ee lagu dhaqmi karo ee fidi kartaa inay tahay diinta Islaamka. Diin kale oo la fidin karo oo lagu dhaqmi karaana inaanay jirinin. Waa arrin cad oo aan khilaaf lahayn. Nin kasta oo ka hadlaana arrinta khilaafka keeni maayo. Laba arrimood baad moodaa wasiirku uu hadlay, laba arrimood buu hadaladiisa naxur u ahaa. Qodob wuxuu yidhi waa kaniisaddii hore oo aanu ogolaanay in la furo oo lagu cibaadaysto. Gabadhiina digniin baan u dirnay. Haddii aanay dembi ahayn, maxaa gabadha digniin loogu diraya? Waa dembi dhacay, waa hasiimad dhacday, waa fitan horti. Markuu leeyahay wasiirku waxaanu ogolaanay in kaniisaddii hore lagu cibaadaysto, wax allaale wixii kristaan geeska Afrika joogan hadday yimaadaan, miya loo diidayo? Boobabkoodii culimmadoodii yimaadaan, daasadoodii durbaanadoodii garacdaan, waa dembi loo diidi maayo, lakiin kaniisaddu meesha ku leeyihiin. Waxa weeyaan waa fitan horteed, waa fitan horteed. Arrintaa waxaan leeyahay in fitnada la joojiyo. Waxaad moodaa in dadku ay carafka ka dhowrayaan, weliba dad fara badan oo baasaboorka sitaa inay lafahooda u baqayaan, in baasaboorka Ilaahay la ilaaliya wacan, Ilaahay baasaboorkiisa in la ilaaliyo. Ninka baasaboorka Yurub haysta ama Mareykan haysta ee ka baqaya in laga qaado, baasaboorka Ilaahay in la ilaaliyo oo kaa laga baqaa wacan. Baasaboorka Ilaahay waa Islaamka, kaasaa immigrationkiisu adag yahay, kaasaa safarkiisu adag yahay, kaa in la ilaaliya wacan. Waxaa leeyahay arrintaas waa fitan. Dadka reer Soomaaliland waxaan leeyahay ilaashada diintiina waa fitan hortii. Hadallaa jiray yeedhaya Yurub iyo Soomaaliya meel walba ka yeedhayay oo laleeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ha joogtee kristaankeedu aad buu badan yahay. Ummadda reer Soomaaliya fitan noocaasaa jira oo la qarinayo. Tii albaabkeedii baa la furayaa, awal dhuumashay ahayd, tii baa la sharciyeynayaa. Ha la ilaashado nin walowba wax hantida keliya aynu leenahay ee aynu wadanayna waa diinteenna. Ha la ilaashado nin ninku haleeyay aanu jirin, nin ninku haleeyay jirin. Haddii mid la abuuray berrina kuwa kale la dhisayaa, mid baa hadda la sharciyeeyey. Haddii la yidhaahdo ka badannado afar kale aanu dhisanayna, maxaa diidaya? Wax diidaya dima jiraan. Albaabkaasaa la furay. Waxaan leeyahay albaabkaa ha la xidho. Wasiir kale waxaan leeyahay Ilaahay uga baq inaad adigoo maanta nin caalima oo ragga la tuhmaye ah inaad adigu sharciyeyso goobo cibaado in laga sameeyo oo kristaana in Soomaaliland laga sameeyo. Wax celinaya ma jiro berri in goobo badan la sameeyo. Haddaad maanta taa ogolaatay, aad baad u mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.